هلو هلو واسن احترام ويدو كسو اللابو تاي او اذن لا سو دواد اجين مركي دواد ويرا مشغولي بحال هي او لوغ يرا ميل دا حابت سكي تانجني دين بي يا سو يرا اسو قشاني مارك تاي right away سيدي دوت ميل هالكي ري يرا تاجر او around the corner ها سو دواد ان Oh, thank you. I look good. What might send you in? What might send you all out? Yeah. Amanta di Amantan Marketin. Tuberbano no Amanto on sketch Allah mocked in. Yeah? Sir Tuberka di Shigi. Amanta Yarad had the Amantan Marka. Rest of the day won't cook you the Minaya. Malinta in the car don't cook you the Minaya. Marka hiding Shigi a rago. dumarkiina amaana hadaa doonaysiin inay energy badan idin hesho energy badan oo lagu raxraxleeyo oo yah oo cuntada in lagu soo hordhigo oo laga hor imaanin sirta idin sheegaya ragow hold on waxaan sameynayaa codka kor qaadayaa codka aan dhihiine erbani kaliya wifi gaas ka xiree wifi gaas uma baahnin marka ragow waxa idin sheegaya dadka isqabo especially Soomaalida حويان ان رغو سومااليدو دمركودو ما امانان هي هادا هادا لير بان هكا كهلي موقت امانتي ريد لي اماناي با كهلي هادا رغا سومااليدو بريا هوراي غبا دشوكان سنيان باي waxay ugu qubeyaan amaan alla qurux beenida alla ya ku heli kara alla sidan sidan sanad markuu qabo oranaya dhaahe dhaxad la turunturoonaysa wabarkeen lagu moodi tiray irka ku faru xidanta inda laga soo ridiya ma fiicana gabdhihiin amaana xasaskiina amaana in hadalka yar day hadalku waa sadaqad in hada hadaladan baan wax kala soo dhaxbaxay in topic la aan bay haysay laakiin halkaas aba topic looga baahan yahay ka imanaya anigu waxaan joogaa meel yar oo aanan deganeyno area xafadeeda ka fog oo magaalada koonida kala joogaa marka meeshan aan imid dadka ma garanayo marka idinkaan dad garanaya media dadka iyo qanaad dadka magaaladu aad imi yaqaanan idinka idii sheekeynaya aan mid dad kale sheekeynta idin sheekeynaya ama waanada idin siinayo dad badan ba arkay oo ka faa'iideysanayaan marka waxa idin sheegay rag Soomaaliyeed in briya hore gabadha shukaansanayaan bay wax xisoolayaalo ha qorax badanay naaku gaari karta male de they exaggerate way ka badbadiyaan hadhow markii sanad isqabaana ya ayagoo si kala jeeday iswaraystaan moqt ayagoo si kala jeeday idinku si kala jado maxaa tiraya warbaayo no good ma fiicna marka gabdhihiina amaana hadalka waa sadaqad day hadalka wanaagsan waa sadaqad in hadal yar oo aad tiri in hadda dartay xaaskaaga iyo labisan maanto oh honey you look good waa qurux badan tahay markaas way kugu soo baxeen day energy bay keelaysaa in wax qabadka ay wax kugu qabanaysaa si badanaya motivation baa galaya qofka niyadda adaa ka dili kara adaana energy badan ku shubi kara patrol day in qofka marka wax wanaagsan loo sheego ama la yara amaano la dhaho oo maanta qurux badan tahay ama sidan deeniyada u dhismaysa every day uu labisanaya laakiin hadii aad islaantaada ku tirandid haday labisato oo maanta $500 dirca soo xidato iyo haday baatiga ay 10 sano haysatay soo xidato ay isugu ka mid tahay aad maalinna dhahayn you look good de waxa weeyaan waa laga daalayaa waxa weeye badaw raali gelintii baad noqonaysaa hees baabay hayde marka waa laga daalaya badaw raali gelintii marka anigu hadda walaaltinimaan idinku sheegaya wax dad badan baad qosliya waa u baahantiin inaad maqashiin hadalladan oo kale badaw raali gelintii looma baahna gabadhu she give up on you way ka daalaysaa energy laguma haynayo hana wareerin ba meesha imanaysa marka hadal yar oo waxba ku yeelin islaantaadana energy farabadan siinaya ku dhe gabdhahaas hey waxa koolba isoo galay malay maqlayaa mic check yaa malay maqlay halka idin kala wadee soo qoraha iyo wax koolka waan ku yara reegay sheer gareeyo ku dhufta sheerta hala yurursanina si aad ula wadaagtiin walaalihiina kale arki doona marka Soomaalida rag isqaba iyo dumar isqaba xogaa Cabdilaad ba yar jirtaa in waa xweeyaan
dad aad isu kolkoliya maaha, dad aad isu kolkoliya. Ha isula joogeenina because of ta caruurta kaliya, caruurta ka sokow shalay markii caruur ma jirin markaa idinku soo hesheen isoo calmateen. Marka waxa weeyaan in wiilasha Soomaalida waxa lay gabdhihiina amaana amaanta idinku yar in hadalka wanaagsan energy bu siinaya. Awood bu siinaya, maalin walba inay labisato, maalin walba qurux badnaato, adigana sidoo kale hadal wanaagsan baad ka helaysaa. Waxaan idin sheegayaa wanaaga in la iska keensado. ilmahaaga haddaad tiraahdid waan ku jeclahay hooyo ama waan ku jeclahay aabe aad mar walba madaxa ka sii dhunkatid markaad iskuulka dhigaysid, you know, marku aad aragtid yara cadhaysiya hag siisid, ilmahaagu berri adina saas kula dhaqmayaa. islaantaaduna waa sidoo kale. haddaad kalgacaylka ka ilaalisid ayaduna ayadoo maqiiqan bay ku sii jiiraysaa. marka gabdhaha Soomaaliyeed idinkana waxa weeyaan waxay idiin sheegayaa appreciate your husband, appreciate your man. rag waxay ka helaan hablaha Soomaaliyeed idinkana waxaan idiin sheegayaa raggu wax badan inoogama baahna inaa appreciate garaysiin, inaa mahadnaq u samaysiin oo u mahadnaqdiin markay wax yar idiin qabtaan. thank you da badiya, thank you da inagu yar hadda inmahay gabdhaha Soomaaliyeed. waxa weeyaan shalay baad baratay qofkana kuuma xidxidhna, marka mahadnaqa sirta ragga idiin sheegaya dumar Soomaaliyeed oo raggu kaliya waxay u baahan yihiin markay wax yar kuu qabtaan inaad uga mahadnaqdid. ayaga laftirkooda energy fara badan baa geliya. dee mar walba waxa weeye idinkama sheekayn karo businesskayga. sometimes way fiican tahay inaan wax yaro sheekayro commercial idinku tuuro. marka dumarow rag waxay nooga baahan yihiin mahadnaq markay wax yar inoo qabtaan inaynu thank you nidhaahno. waxaan kaloo idiin sheegayaa dumarow haddaad ninka guursatay ha ku mashquulin taleefankiisa iyo kombyuutarkiisa iyo waxa soo wacaa. waayo dhee ninka waad guursatay laakiin brifasigiisa maad guursan. markaa kala saar ninka aad guursatay iyo brifasigiisa. if you married a man it doesn't mean you marry his brifasy. markaa isaga iyo brifasigiisa iyo wixii dhan maad guursan. raggu waxay ka helaan xorriyad. haddaad doonaysid ninka inaad isfahantiin raggu waxay jecel yihiin freedom in la siiyo. freedom markaa leeyahay la siiyo macnaheedu maaha suu doona ha u socdo oo qofkii waa daxweeye wax waa layska wareysanaya khalad markuu yimaado miiska soo fadhiisa adoon qaylin. shir jaraa'id u qabo maalintaa. maalintaasna ha noqoto maalin uu khalad weyn galay. laakiin haddaad tiraahdid maxaa halkan waxaan daraa baa xidhmay muxuu u xidhmay muxuu ahaa albaabkii xalay maa soo loo garayn muxuu ahaa sidan wax yaroo maala yacni oon sakaara ka biqsan ha ku qabsanin. haddii kale waa laga xiisa dhacayo xalalay waa sheekadeedii moogtahay. maalin wax weyne dhaceen oo arrin weyne jirto miiska soo fadhiisa adoon qaylin. marka waxaad leedahay hey we gotta talk waa inaan hadallo. marka ha ogaado maalintaa wax serious kala hadlaysaa. xataa casun qaylo looma baahna hadalkaagu ha koobnaado. haddaad mar walba tiraahdid waa laga wax weeye hadalkaaga lama qiimeynayo. even ilmahaaga haddaad qaylo badantood mar walba buuqaysidood sayaxmaysidoo maxay ahayd ii garo yuusaysid ya naagaha yuusa waa la necab yahay. ilmahaaga haddaad maanta dhan ku yuusaysid heer waxay gaarayaan aanay dheg jalaq kuu siinin. because sasi kuwa xale hooye waa sideedii waa wixeedii waska she always like that maalin walba iska saasay odhanayaan. marka buuqaaga waa lala qabsanayaa. sometimes adigoo maaragtay wax muhiima ka hadlaya waxaa laga yaabaa inaan korba la arrintaa hoosba loo eegin because mar walba waad qaylinaysaa mar walba waad yuusaysaa. marka hadalkaaga qiime adigu firsti number one intaanad cid kalaba qiimen adigu horta qiime. markaad wax muhiima ka hadlaysid just talk adoo degan si yaroo degan qurux badan oo codkaagu low voice ma aha qaylo lama rabo. adigu adaa isqiimeyn kara adaana qiimaha iska qaadi kara. haddaad mar walba sayaxaysid sayaxaa lagu odhanayaa iyagaama lagu dhihin afka lagaa dhihin laakiin waa waxweeyaan action bay kugu tusayaan. marka qaylada badan ma fiicna hadalkaagu ha koobnaado. maalintaad ka cadhaysantaad rabti inaad wuxuu sheegtid isaga casun makhaayadda ugu qaalisan geeya adigu jeebkaaga ka bixi. waxaleeda anaad ii casimantay waa ninkaaga waa markaad wax ku haysatid ama aad rabtid real talk inaad kala hadashid waxyaabaxasa arrimo jira ama wax kala hadashid serious talk take him out maaha innaga un mar walba inala kaxeeyo. waxaad leedahay maanta olive garden baan ku geynaya makhaayad heblaan ku geynayaa ama seafood makhaayad heblaan ku geynayaa ballan ka samaysa maalinta waan ku xaynayaa waxaan doonayaa inaan israacno wax ka sheekaysano arrimaan doona inaan kaala hadlo
then sit down with him wuu ku dhageysanaya qofku ku hor fadhiya marka uu ku dhageysanaya arintii wad falaqayn kartiin oo wad mahadsantay walaalo marka laakiin ha iska qeyl qeylinina dumarkii waxa weeyaan telefoonadii baadhayaan yaa ku soo wacay dadadadada anigu wiilanahay wiilashu wax badan bay ii sheegaan dabeecadaha raggan iska leeyahay waxaan iska ahay gabdhaha wiilashu aaminaan wax kasta u sheegtaan they tell me a lot of things rag waxaad arkaysaa cabsanaya sidii ilmo yar naagahoodii uga cabsanaya maaha in laga cabsado waa in lagugu kalsoonaado maaha in laga cabsado haddii laga cabsado meesha waxba kuma yaalaan wax kastaa laga qarinayaa ninkaaga haddaad cabsi kuu samaysiduu kaa cabsado been buu kuu sheegayaa cabsida waxaa keenaysa inuu been kuu sheego marka relax hadduu xataa qayilo war qayil dhe aniga been ha ii sheegin markaa telefoonka iga qabo haddaad qayilaysa qayil feel free show him freedom see waayo adigu ma bedeli kartid qofka laakiin muhiimaddu waa isfahanka waa isfahanka waxaad arkaysaa nin weyno dhuumanaya odhanayaa maxay aheeday haa muxuu ahaa gaarhaan wadaa islaam baan sidaa taksiga taksigii baan islaam baan ku sidaa rakaab baan wadaa hadduu doon rag buu la qayilayaa ma fiicna adigiiba hoos isu dhigay teel hoor haddaad qayilayso naa rag baan la fadhiyaa waan qayilayaa day runta waa runta lagugu qiimeynayaa maanaab adigu hoos ha isu dhigin adoo rag la qayilaya ha dhihin maxay ahayda islaam baan sidaayo maxay ahayda rakaab baa isoo koray rakaab maxay ahayd taksigii baa islaam baa saaran ha dhihin oo islaam baan dejirayaa iyo bacdihii shaqa ku jira ha dhihin no ha dhihin because day qiimihii baad iska qaaday hadhow naagtii waxay ku arkaysaa sidii ilmo yaroo dhashay already waxaad iska dhigtay ilmihii ay dhashay baad iskala mid dhigtay marka ragow idinku day xataa haddaanu necebnahay runta waxaasi hadday dhib nagu tahay ninku inuu runta kuu sheegaa wanaagsan fiiri ninku markuu isqiimeeyo uu runta kuu sheego oo xataa hadduu waxaanaan jeclayn uu ku jiro na yidhaahdo waxaasaan samaynayaa saaxiibada baan la fadhiyaa seesan yeelayaa waad qiimaynaysaa waxaad arkaysaa qof daacada looyalta inuu yahay go-aan leh marka waad ku xushmaynaysaa waxaad leedaa okay markaad adigu jaanis heshudun bal waayay la soo hadal laakiin adoo rag la dhex fadhiya adoo telefoonka la carto tiraahda haa taksigii baan wadaayo islaamaan sidaa now waa sharaf darro rag baa la sheegaya saasa rag buu la qayilayaa wuu ag fadhiyaa markaasi wuxuu leeyahay haa waraa musa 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 haa qof baa ii saaran gaadhiga waa shaqaynaya now waxaasi waxa weeye aday dhaan kugu tahay hoos ha isu dhigin ha noqon ilmihii reerka man of the house baa la rabaa inaad ahaatid man of the house ninkii reerka xukumayay reerka u sareeyey haddaad adigu basiishanka intaad iska soo tuurtid aad meeshii ilmi yaray saddex jirka aad basiishankiisi iskeentisoo dhibaato maaha yaa marka hablaha soomaaliyeedna waxaan leeyahay appreciate ninkiina wuxuu idiin qabto raggu wax badan noogama baahna just waxay doonayaan murtiili sooga suugaan waan ku salaamaya iyo idinkoo dhanba rag waxay nooga baahayn jas mahadnaq tankiyo iyo inaynan ku mashquulin ma aha macnaheedu inaynan ku mashquulin macnaheedu ma aha inuu suu rabo u socdo laakiin waxaan arkay gabdho badan telefoonadii bay baadhayaan yaad wacday yaad la hadashay haa koolkani muxuu ahaa way ka daba qaadanaysaa no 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 waxa weye qofkan de shalaad baratay dad buu yaqaanay friends buu yaqaanay dad buu la soo koray waxaa jira hadduu doonan gabdho ay isla soo koreen oo iska walaalo yihiin oo isxidhiidhiyaan oo maxay ahayd dee qofkan shalaad baratay qaraabo iyo saxaab iyo cid walba wuu ka buuxay qofka dadkiisa ha ka jarin adigu maaragtay maad samaysan sanduuq kuma ridan kartid qofka hahey shaakir ciise adoo baashaalaya waa inaad jeesaanta waa yar baashaalaya maanta break baan u baahanahay waxaan doonayaa me time I need time inaa isiisid maanta isku filaada yes baashaalku wanaagsan yahay qofku inuu movies ka soo daawado marmar wiilasha saaxiibadiisa iska raacaan iska soo nafiso you know way fiican tahay personal questionka aniga ay weydiinaysiin ha layga joojiyo anigu
idinkaan idinla hadlaya marka anigu personalkayga ma jecli inta badan inaan life kaga hadlo media-da. En muxuu ahaa Shaakir Ciise de su'aalahaagu waad ka badbadisay because waa inagu bilaa aadan baynu ka hadlaynay anoo saaxiibtay la jooga sidee baan ugu sheegi karaa no maxaa saaxiibtaa keenay meesha qof dhan baabad isqabtiin for example you know naagtaada dhigi kartaa naag kale la jooga no taas waxa weeyaan de waa qof aan xushmaynayn weeyaan qofkiisa I know adigu inaad ciyaaraysid laakiinse de waxa weeyaan meelaha qaarkood taas red line waxyaaba de red ahba jira la geli karin ha marka waxa weeyaan soomaaliya hadda waxaan ku keenay markii aan saa u soo galay oh waan soo qabanayaa thank you qof baan soo qabanayaa maanta waxaa idin soo qabanayaa surprise qof baan idin soo qabanayaa aad u qaaliya baan idin soo qabanayaa surprise baa idinkaga dhigayaa qabso murtiila suugaan qabso murtiila suugaan qabso de kugu dhici weyde waa ku celinayaasi abwaankeenna wax badan baynu ka faa'iideynaaye murtiila suugaan qabo murtiila suugaan hello asalaamu calaykum calaykum asalaam kuma aragno laakiin saasaanu kuula hadalla soo maaha walaal muxuu ahaa waxaan arkay life kuma imika arkay markaa guud ahaan waan salaamayaa salaam sharafka gudooma dhammaantiin barnaamij fiican anigoo ah faarax awl shamac faarax murtiile anigoo ah faarax murtiile kusoo dhawow dadka waxaan ku yidhi qof qaaliya idiin haya surprise baa idinkaga dhigaya marka walaal qofkii wax wanaagsan wada waa la taageeraa waa la taageeraa markaas waa markii koowaad ee aan qof sidan oo kale usoo galo life anoo marmar soo galay mooyaane weligii qof hortaas way taariikh weeyaan arrimahan ka hadlaya faarax murtiilow ha anigu bulshadeenna markaan saa u eegay runtii I love soomaalideenna waa dadkeenna waa dhiiggaygii laakiin xoogaa waxaad wadaa inay kala cabanayaan moogtahay aniga dhinac walba waan dhegaystaa uma kala hiiliyo wiilasha soomaalida iyo gabdhaha soomaalida waa sax innamadii way cabanayaan waa kan xoogaa waxay leedahay naagteed waa jisaar waxa weeyaan sometimes stress qofkii isagoo istareysan baad arkaysaa garaace waxaad arkaysaa inama stress wicitaankaan ka hadalo waxaad arkaysaa gabdhihii iyaguna le wax kastaana baay u sameeyay waxa weeyaan si kastaan ugu labisto never hadal wanaagsano ammaana annaga haddaan dumarnay ammaanta waan iska jecelnahay waayo wayna naaxisaa wayna qurux badnaysiisaa niyadda wax yar kharash xataa ugama baahnin ragga rag waa iyagaana fahansanayn ma ogtahay hadal yaroo macaanoo nala yidhaahda buuqsanaya faarax murtiile walaal aad iyo aad baan seenabay kugu mahadnaqaynaa aad baa lagu salaamaya aad baa lagu jecelayay waa brogram fiican kaadwadid mar kasta inaan wax badan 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 og oo ummadda faa'iida leh baa tahay halkaa kasii wad dadka soomaalida maanta inaan daawanayna waxaan ku baraarujinayaa in barnaamijyada fiican la taageero oo loo hambalyeeyo kuwa xunxunna la eedeeyo oo la cambaareeyo kuwa wanaagsanna la taageero si social media u noqdo wax muhiima midda kale waxaan halkan aan barnaamijkana wadid ee qoyska iyo guurka iyo oorida iyo saygeeda gabay aan hore uga tiriyay baa halkan dooniya inaan kaga faa'idaysto oo dadkan aan usu bandhigo quruumaha midoobay
iyo dadka qaaradaha buuxshay qoys iyo waxaa laga wulkamay laba qof weeye. Yani waxaa qaar ka qaangaar ka dhigay, qaybna dib u reebay. Waa in qeexday nolosha iyo inaan qalad ka weynaanin. Waana qaali awlaadu iyo qiimo saaidehe. Marra ubax qurxoon oo ishu qabato weeyaani, marra qurub lagaa jeebay waa qayb lagaa jaraye, marra waa quruun beermis iyo qoomanka hadhaye. Qalad iyo wareer laguma dhaco qoys had leedahay. Qorshe iyo waxaa loo dhigaa qodob ay raacaane, qacda waaga ilmo waalidkii qayla hurinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhaayo, ilmo qaabada lagu korshay oo qaxar ku weynaaday isaguna qalqaal noqda laga qatoobaaye, ilmo aan qab lagu korinin oo aan qiimo lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay quuqle iyo liite, naanays qarsaman loo baxshay oo lagu qasoobaayo, ilmo qaabada lagu korshay oo qursi laga buuxshay isna quus naftiisu ka dhigay qiimo aan mudanin, ilmo qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, bunyara aan wax loo sheegin oo qawda laga saaro, ilmo qaabada lagu kursi oo cilqanshaha buuxshay isna qaatil buu noqonaya aan qof bixinaynin, ilmo qalinka iyo buuga aan la qorshaynaynin oo qaladka meeshu ka dhigo qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonta oo macalinkiisi qawado qeyrki wada dhaafo isna tacab khasaar buu noqdaa quus mid laga joogo. Umad yahay qoroo hubi waxay qaraysa laabtaydu, bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsani, mid kharibanna u beeraya kii qalloocanaya. Waad masantihin, waa aad u masantihin. Waw, Faarax Murtiilo, Murtiida waxba noogamaad reebin. Iminka gabayga anaa qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa baan tiri iska kaftamaya. Muxuu ahaa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan aadi aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo halkaa ka wad, dadka dhammaantoodna waan wada salaamaya, waxaan leh qoysaska hala. Wicitaanka iga daaya. Faarax Murtiilo waxa la yidhi hadalna la kala odhan og, eebbana la kala bari og, ilaahay baa haybad kuu siiyey. Waxaanoo Murtiya, maasha allah, waxaan ku faraxsanahay oon adooda kaaga mahadnaqayaa inaan maaragtay kugu casumay live videogayga, ood igu sharaftay, ood iga ogolaatay, ood soo qabsatay mayga, ood maaragtay waxaanoo xigmada waxaanoo wanaaga aad faraysid dadka. Aad baa kaaga mahadnaqayaa Faarax Murtiile. alla yakhali mahadsani walaal, aad mudan walaal, anagoon ku mahadnaqayaa sida iga aqbashay. Noolow inta nololi jirto. Alla yakhali walaal, tan abwaan qaaliya, abwaan fanaan, muxuu ahaa gabayaa, oo dee wixba dadki waxba ubaad hambaynaya Faarax Murtiile. Thank you. Xitaa si alla isaga jara maaqaana iga jar madow baan noogu jirba wallahi maaqaan saan soo qabsaday tirqi ahaaba tirqi baan kusoo qabsaday waad iska dhex fadhiyaysaa ku jari meelaa iska taataabay waad nagala weyntahay waad nagala qiimo weyntahay ya meelaa iska taataabay wallah imaan aqoon maaha meelaan ku gujinay walaal aad iyo aad baad muxuu ahaa thank you Faarax Murtiile aad baan kaaga mahadnaqaynaa runtii sagaama dhargayo xigmadaad wax laga dhargayaba ma aha bulshada fartaa runtii aad baanoo iman doontaa hadii marmar barnaamijyo baad noo keeni doontaa waxyaaba faniya waxyaaba bulshada anfacaya insha allah wigan talk about it ya bartaa ka wad isu soo celi rag iyo dumarka isu soo celi isu soo celi hawkale axanin isu celi isu celi maya dad badan waxa jira isjecelki haddana isfahankiyaan meesha jirin moogtahay maya isucel isuwaani keliya waxay u baahan yihin wax yar simbl maqaan jaraya maadaaba tiri ma iska jari karo ma iskama jari karo Faarax waan jarn wuxuu yihi iskama jari karo yihi waa riwaayad Faarax wax kasta wallahi ya wiga qusliya isoo qabay leeyihin dadkii isoo qabo waa lagu soo qabo bal hadda Saalax M Siciid baan ku nasiibsanayaa haa Faarax Murtiile weeyaan Faarax Murtiile weeyaan dad badan baa la isoo qabo markaa ma soo wada qaban karo السلام عليكم عليكم السلام وركي سيا بعيد السلام عليكم ولا
dadka si toos aad ugu jirtaa isoo qabaa tiri dadka isoo qabay baas ku mudahido furi gaariga tooxdaas ka dhiga iga daba gee barnaamijka agwaanka isagoo gabagabaha la qabsaday iga daba gee walaalo haddaad la soconin marka aad maaragtay la socotee soo fahantid waa kusoo qabanaya laakiin dad fahansan baa jiray waanu iska sheekaysanaynay markaad la soo qabsataan kusoo qabanaa insha allah iga daba gee soo qabo waray waxaa kusoo ilyas eegas burca kusoo qabanaa war soo qabso kugu dhici weyde ilyas ilyas kugu dhici weyde kugu dhici weyde waran see tahay asalaamu calaykum calaykum asalaam ilyas eegas burco maxaad haysaa aad baan ku salaamaya siilay walaal iyo warran fiicanta aad baan u fiicanahay maxaad haysaa it's new today wallahi aad baan u salaamaya adiga iyo shacabkaaga si toosa qadka dugu jira hadda sababa ahdiyaad ee barnaamij fiican baan inoo waday oo ah dumarku inay ku qaylon di raggooda waa barwaan soo dhaweynaya oo barnaamij aad doo fiican wey oo quruxda dahay idinka laftirkiin oo laydinla hadlaya ila dumarka keliya lalama hadlaye anigu dhinac walba xabadaan anugu idinma kala eexanayo ma ogtihiin may adigu horta wax badan baad ogto haddaanu hayno aanu heli lahayn dumar adigoo kalaaya wax badan og oo ninkooda aan ku qaylinayn oo xitaa maalinta dee sabtiga nin u yeelanaya xaajigooda oranaya bal kaalay maanta waxaasaa dee noo qabsamay wiigii waxbay ahaan lahayd sax laakiin qof dumar oo ku siraadaya iminka qurbaa wala isku siraada kulli adba qurbaa wadda wmay siraad waa kelmadu wey kulli buraca laga yaqaanaa lakiin anigu waanu waa si ugeeyey kelmadu way ka horreysa sax marka gurubi iminka waxaa jiro kale iminka dumarku waxay wada rabaan iminka dumarku waxay wada rabaan nin dheer oo qurux badan oo timo jajalisan oo cad oo shaqaysta oo cilmi leh oo adduo alla idinkii leeyahay da kale araga weliba lacag leh de markaa ninkii saa quruxda badnaan lama helaye lacagta iyo cilmiga iyo bilaayadaa lahaa ma garanaysa sax imiga maalin dhow tole gabar baan waanu kaftamaynay qurbe ayla joogtaa saddex nino hore hadda soo furay haye waxaan ku ihi anigaan ku guursadu haye waxay ku tiri ilyaas oo adigu bidaar baad leeda haye naag kalsoonidu ka badatay ahayd iskuur sometimes inay kalsoonidu naga badato way fiican tahay temay eg inay dooq iyadu yeelaata maahaba sa iyadu juus u yeelaata aba saddex nin baa soo furay iminka aynu isdilaynaa khalaas maantajuusba maal saddex nin baada soo furay markhaati ka noqonaya aan si fiican u fadhiisto soo dhow dhegayso haddaanu nahay horta dumara waxaad kula talinayaan labaatan nin haddaad soo furteen kalsooniduna waa inay halkaa taa cirkaa marayso waa inaad tiraadid no adiga kaama helin kaa codkiisa codkiisa kama helin no dammaan adiga aad ka heshay jeclaatay kaas guurso waad dhaqan karaysaa waryaada haddii aanu gabdho haddaysan galmaadariyeen maaha inay raqiis noqdeen tay idinkoo kale adigoo kale saad u hadlaysa hadda waa waxyaabaha aad dumar ka cadhaysiya waa halkaynu dumar soomaaliya rag iyo dumar isu fahmi la-aanahay dumarkiinni baad quudhsanaysiin hadallo quudhsi aad isticmaalaysiin oka way su-aal baan ku weydiinaya de saynabi sax adigu qof baata wax badan og qurbaayin badan baad joogtaa waxbaad baratay weligaa meel aragtay naag soomaaliyeed oo leh ninkaa waan jecelayo ninkaa cilmi buu yaqaanaa oo cilmi buu leeyay oo waa jaamici jaamacad buu ka soo baxay laakiin waxba ma haysto weligaa meel aragtay ila intaasoo dumar hadda saaxiib la tahay gabadh kule ninkaasu waxaan ku jeclaaday un cilmigu leeyahayba waxba u barto weligaa meel aragtay war cilmi baad sheegtay anigu waxaan garanaya kuwa horta weligaa meel aragtay su-aal baan ku weydiiyey weligaa meel aragtay ilahay baan kugu dheeriyay naag le ninkaasu lacag buu leeyahy waan jeclay ma ahaane ina soomaali bay indhow dee waysa dhaqaana walaalo idhegayso de hay tay su-aal hadalkaas soo wadaa kaaga jawaabaye soo daawaad kuwa kudaafada rag kala soo baxay baanu aragnay sax kudaafada waad fahmaysa halkaan ka hadlayo saxa ayadoo quruxdeeda aad daawanaysid oo say isleedaad arkaysid oo hankeedu cirkaa marayay bay mid dee waxaan ku yidhi quraarado dul fadhiya oo iska furin oo iska faydin oo ilaahay xaalkiisu og yahay oo
oo raggii oo dadkoodii ay dayriyeen reerkoodii reer hebel ay dayriyeen oo ay uf dhaheen khalaas wuu naga dhintay bay gabdha aan garanay intay ku daafada kala soo baxeen wallaahi waxaan garanay inan beri ku tiri walaalay ka aan ku daafada kala soo baxay ba iminkaa dhowtadii laygu qabsanayaaba lay odhanayaayeen heblaaya sidanma anigii ya markaadigu waxaad taagan tahay mid baan taagan oo warta eeg hablaha soomaaliyeed ama hoyooyinka soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin oo waxaweye hablahayga iyo hoyooyinka yeeg kuma gafayno laakiin taariikhdu waxay qoraysaa jacaylka markaan dib u raacno inuu nin soomaaliya jacayl u dhintay eeg waa cilmi buu dheri hodan buu dhintay gabadh soomaaliyeed oo jacayl u dhimatay ma jigtayba gabadha macaan baa dilay beer xanuun baa dilay gabadha shaydaan baa dilay ma ahaane laakiin gabadh jacayl u dhimatay ma jirtomay dantiinaa taqaanaan dantiina qofka dantiisa dabarku yaqaanana weligii dama dhimanayo waayo dumarka somaaliyeed intoodu yaqaana cusbitaal baan galay faleebooyin baa laygu rakibay maanta waxaan u sheegay gabdhaha soomaaliyeed horta jacaylku inaanu ceeb ahayn jacaylku inuu yahay wax qurux badan oo lagu faano adduunyadan ma jacaylku wax xaaraan weeye may jacaylku wax xaaraan weeye anigu awlaad jacayl baan ahay markaa jacaylka uma arko ceeb may dhaqankeena adaa ku ciyaare gabadh herer burcaabaa teeg odhan jacaylka iyo waa ceeb waxaas afkaa soo maray waryaaye waar burca inay horumartay ayaa fiican isku xisho imika gabadhaada buurana quruuda badan maqofada inta horesaysa waan ku jecela dhegayso iraadar dhegayso haya dhegala kugu diri aniga day anigu horta xataa even afrika kuma qaan gaadhin haddaa horta kuu sheegayo horta aniga waa inay fahantiin meesha aan ka socdo aniga situationkayga horta hala fahmo saasaa bay ku fiicantay afsoomaali badan baa idinkula hadlayaa dhaqankii baan garanayaa jacaylku waa wax qurux badan haddii ma jacaylkii baa laga faanayaa ceeb loo arkaya marka ma nacaybkii baa wax wanaagsan oo lagu faano loo arkaya iska soo bixiya haye maynta gabadh soo socoto gabadh weyn bay inta qof ku tagto nin ragay ku odhanaysa waan ku jecelahay babigaygiibaata may gabdhaha way ku adag tahay oo becausebaby bal ingiriiska adaa ka yaqaana ingiriiska adaa ka yaqaana kelmada baby bal loo macnay rerbacna waatee anu baby waan uqanaata ciyaalka yarade lagu idhaahdi de kolle adugu ba intaa waa tiraahdaa islaamaaga waad ku tiraahdaaye meelahamay kuma idhaa dhaqankeenaaa orta kelmada baby ma ciyaalka yarad bada loo adeegsaa dimse qof weyn ba lagu dhaha baby maxaa tiri ilias kelmada baby ma qof weyn baa lagu dhahaa markaan burcadii joogno mse ciyaalka yarad walaal dee anigu burcan ma joogo burcana jacayl kuma baran burcana waxu kuma shukaansan afrika o dhan baanan wataa eeg moonayo amaal iyo jacaylku waa ceeb bigu dhan abladir her burcaa waa ceeb idhan jacaylku marka aniga haygula noqonin horta taas haygula noqonin sida caadiga baynu ka hadlaynaa jacaylku waa okay waaye bal aynu dib u noqonno bal dadkaan jacaylka barno dib u noqonno ku dhaydo anaas yara jalciyo ka waran haajigaaga mau soo ibin lahayd oo kale hadiyad garan oo kale suwaal shaad wax mau soo ibin lahayd maxaad ka hadlaysaa wayo tookira bo maxaa loogu soo ibinmaanu aragdemaanu aragdimale bidkuusoo iibsa waad heli doontaaye day mar horaan kasoo hadlay waxaan adigu celinaysid mar horaan kasoo hadlay faarax murtida ataa intaana soo qaban ka horba waxaan adha ka hadlayay ma garanay bal dadkiibaa soo batayna ba lagu yara celi anagu maanu arag gabadh noo soo iibsa garanka xabiib xidho ama saacad ama cadar ma arag de kuwa reer miyaad la dhilgaraysaa walaala iska bedel jacaylada markaa mar reer burcaadhama markaa de reer miyi iyo reergiswalaalo dad kula fahmaya jacaylka reer burcaba kuwa reer burca dadka reer burcaha afsuul yara se reerba ku jira jacaylka garanaya ciyaar mood caano boodhaha marka waxa weye adigu waxaan u malaynayaa kuwa maaragtay aan jacaylka waxbana ka aqoon romantic ahayn bad la dhilgaraysaa waan umalaynayaa walaalba ku salaamaya saarow ninkoodaga ayaan berigii la joogay maalintii hadda ku salaamaysiina ku salaam waa salaamaya anigu asxaabtaydii oo dhan hadda faray ka baxday almost 600 people bayna daawanaysaa taliyaha abwaanka everybody okay dulqaadku eeg bal waxaad in yar waxaan kaa yar faa'idaysan doonaa laba minit
بان لوغو شيكي قاب كي لسكو فامي كرا اوغو دم بيسا بان لوغو شيكي اوكي هذا الكادا يسو تانا كو شرحيا وار نولاشو معها سيكس باكس نولاشو معها عرقتي جود نولاشو تسوا understanding it's about understanding each other لو بدا قفيني اسفهميان شيد اسكا قرانيان دادك ايغو نحفنيا هذا لا يقدر إني كل شيء كيستانبول ربع. Sometimes إسفهم قوي إسفهم nice words nice words يهني حبيبي. نلاشوا وإسفهم كليا. We're very simple very simple ويان. وهي very simple كده هاي and just إنه إسفهمان. بدل كل صلاة يقعد شعلين بيقول على إسكت دق دقان. هاي إسكت دق دقينينا فضلا. كل كهله تاني مودان. شعيل كو سير قارق فرق صار. كهليتان كتعيلها مودينينا ان تعيلك وين يرسوغا سياد ماركتي قف قفك كالي وحويان ان وحوي الحجعلا كقبنايسا طي قفك اد شكامينيسد وانو كلية هاي ادون كودن وينو كون نغرا طي حدي نيادار سوغي الكرتو عمل قفك كهاريو معاني هي option you blame option وحايدين شاقيا قفك وقفك قرسان سوينو نقضي قف القول ويدي قف ما انت هدو يراهضات دي معنية عماد نقطينة كتكتين وين يصدح سلاكو قوق على طاينة تعيل كيسي كبس كنيس قفك تعيل كدو هيسيد مركا وحان يدي شاقيا صدح سلاكو معنية دو حان كهر لي قد بوينت وعلا لو فهن داي بوينت يقف فهن اوكي سيدوي مرورانك كرا تاي سيدوي تنقل عي كولي سعوي سعوي وحل يدي كواد بان ملكة آخرين يجي نينك بان اللي يجي شعلادة نينك ناك تقلبك كتشعلادة هل ناك باقا نعيسا معانيه وضنوه كتشعلي إنسايركا داي قفكو مركو إنسايركا قفكو مركو قفكا تشعلي يالا سوغني ما صوغ شو وحكا لكو مفكرو قفكا ساد كو هيري لحيدون بكو فكرا تاتسي وقفر حاسو يجيبو لهم بغو هذا يجيبو لهم بغو وحمينا هذي يالا سوغني ما يو اسما تشعلاد they don't love each other ما يستشعلاد waxaan idin sheegaya marka waxa la yiri ninka gabadha ninku haduu naagta qalbiga ka jecel yahay hal naag baa qancisa min saakiliya qancinaysa adduunka dumarka joogo dhawi uma dhadhamayaan hadii uu gabadha badhigeeda ku raaco ama badhigeeda ku jeclaadana waxa la yiri naagaha adduunka oo dhan hadii la isu keeno ma qancinayaan baa waxa la yiri suu meel baan ka akhriinay waxay ahayd If the man loves the woman's soul, all the women in the world won't satisfy him. But if the man, if the man loves the woman's soul, when women held the height, he will end up. Okay, look at her. Okay, look at her. What am I going to say? What am I going to say? He will end up. With one woman near him, men will have quite hard. And well, if the man loves the woman body, all the women in the world won't satisfy him. But like, naga, what? That's haram. Eh, wahai. Sah. Kalau contoh ada, cair mana kanu, wallahi sebalik benih cair mana kanu. Cair kurti lah, kurti rusia hari itu. Sebalik. Ila cair. Ila. You're right. Ila, that's why cair kurti tu. Good. Yeah. Okay. Kalau kau cair, kau apa kalau kau cik, kalau kau romantic mana? Hiye. Wake up! I'm glad you're romantic. Go, I'm only go, go, I'm not. I'm not romantic. The matter, like, you know, keep on fancy, but the romantic and fancy. My, I know that in another romantic and all classic state had that to which you care. I'm so out of Kayan, which you are the car. But I don't know what I mean. Romantic had the in your own bad marriage. What I will be a semi marriage and Mani. شعيلو أي كراتي حتى مركب أكو إيري. دوكا مركب واد قياس توم قتاي عرفتي الله يركب بدار تي قشاف توم قتاي أكو قبتين بس لا الله أذاك شعيل بو لجابيني سما. صح وحارر ما وحارر ما قد بحاتري. ها أنا قو شعيل دي أنا قو شعيل سبحان الله هدام بالها قعدت وقاضو. صح. قبرنا كل جامك عدوت.
way gurgurataa way gurgurataa wallaahi ina kicin baan ku laakiin nu beenta la guun beenta maarta xabiibi waan ku jecelayo deme habi iminkoo kale anu jarmalkan jooga bal haddaan in la cawran inaan hargeysa joogta ina cawran bal been u sheego maxaan iska faa'iidina warda sheer garaya idinku dhacday idinku dhacday dhe kelimadii aan ku barnay meela idinku dhacday dhe sheer garaya sheer garaya idinku dhacday dilaahay baan ku barin eeg wallahi saw keliga aron gaar ah waxa weeye wasiraad ah wasiraad ka jacaylka idinka shan tahay maanta jacaylka la soo maray dadku inay isfahmaan bay ka siraan dumarka soomaaliyeed maartay seenibay dumarka soomaaliyeed dumarka soomaaliyeed waa hablihiini waadigo kale waaniga hooyaday waa dhamaan waa hablihiini hablihii soomaaliyeed iyo xagga jeebkayda ku fikiraan bal ka waran gabar kule imiga aniga wax labaatan bay igu diida bidaar maalin kasta bidaartaasu waa kala maaba cilid kale ma lihi saxsaarujacakuusoomaanta maanta o dhamanu ooyaya bal qof orto xagalaade xagga laga keena maanta dhan qof bal kuu shakanaya bal ka waran ku shaqo tegaya bidaartaasin bay kusii horeeyaan waxay ku tiri yiriga sawal ma wada socon karno xiirkeenu deynta wax ka badan waxaan ku maala dhahay waxay ku tiri bidaar baad leedahay tahay jacayl meel shishaarad u dhigay waxaasa wax loo dulqaataa ma waxaasa wax loo dulqaataa maya maya adey ada khald kala ha waayo dhe day bidaar taa ma aragtay bidaar ba malihid laakiin bidaar xataa dad leedahay bidaar halka gaadha ma aragtay may aragteen haddad meel shisha wax geysan lahayd oo adigu aad adigu nin bidaar leh adigu nin bidaar leh adigu nin bidaar leh dema gursan lahayd now saada marka bidaarta maxay yeelaysa waan u xiiraya una waan iswada lekaysiinaya timaha baase maadi waan u xiiraya un bas loo labisa wax ka qurux badan male timuhu baa laga wada xiiraha laakin waxaa nacay marka halkay tin yar kasoo baxay halkay tin yar kasoo baxay halka sidii maaragtay sangoole maaragta bidaarta sangoolo kale ma jecel marka halkan timo ka daayaan intaa leekaadane baxasha iga wada xiir baan dhihi lahaa kugu dhici weyday marka haduu iska wada xiiro iska kaag socdo waa iska caadi qofka kuaag socda waayfoolxumo maa hadee you guys ragga waxaan u sheeganaya bidaarta foolxumo ahayn balcaha waxaad noo sheegtaan jacayl aan kaa faa'idaysano dadku qaar waxay soo qorayaan waxay kuleeyihiin mal odhan karaa bay kuleeyihin seynab wasay wallaahi weynaatay ha wasaynab wallahi wasay wallahi du weynaatay seynab halkaana faaiisaan ka salaamaya faaiisa iyo du-aad baan ku salaamaya okay okay nin ragga maxaa ku dooran lahay adugu seynabay nin ragga maxaa ku dooran lahay if he knows how to treat a woman sidaa dumarka loola dhaqmo inuu yaqaano keliyaan ku dooran lahaa simple raggiina ma garanayaan moogtay suudaan bay kasoo wareegayaan walaal maxaa ka mid a waaye bal qodobee maxaa ka mid a waxaa ka mid a inuu hadal wanaagsan garanayo inuu maxay ahayd hadal macaan ku dhihi karo markaad wuxuu keentid aad u samaysid yunow like qofka appreciation waa inuu mahadnaq leeyahay qofku mahadnaqu waa wax wanaagsan hala ogaado rag iyo dumarba qof waxjisaariin uba samaysnayn mahadnaq ilaahayna ma jeclo dadka xataa moogtahay qof garanaya howtu sida dumarka loola hadlo ragga qaar maba garanayaanba habkeediiba ma hayaanba sida dumarka loola hadlo yani marka subixii quraacda ku keento xabiibi quraac macaan baa day samaysay tenki qoorta ka dhunko lbstiga marso waa inuu dhaho naakaa qurux badani ma jirto waxa weeyaanhaday fool xuntay markaa ka waran haday fool xuntay maya adigay kuu qurux badantay because maxaad u guursanaysa haddaan adig kuu qurux badnayn haduu guursada ka waran dayna caruur dhasho
baby baby I love you baby I love you honey everything is boom because we are kilsoni da anku so koray yeah okay ninka imi kooran ninka wadankii ku koray ninkeed ayadoo jecel ma dhahayso xataa waan ku jecelay ninkeed ma oranayso en waxba nagu ma hanaga inaad dhahno all day inaad dhahno ku jecelahayyo yenu isu bihin bihino isu oohino you know it's good bay lan waxa maqlay raga raga kaba hadhiino dibir la baati yeah haysa wallahi idinu dibir la baati raga de kama hadhiino ninku deed kama xaari karaan maqlayba oo marka sad ninka soo garacaysan oo daba socotaan may de wadagiya wanagi walaalo garashadeeda taasna you know wax walba qiyaas baa duug socdaan qofka anigu mar dhawid waxan ka soo hadlayay gabdho raga anigu waxa arkay gabdho raga kaadida ku dhajiyay oo taleefankiisa baadhaya oo bar computerkiisa baadhaya oo inta maxay raadinaysaa dambi bay ku raadinaysaa dee iminka waxa la yidhi didar xabaalo qodo qurun buu dhaadhaca iminka hadaan xabaalo qodo ma wax wanaagsan ma raadinaya dee waxa weeye dad dhinta iyo marka waxa weeyaan adigu markaad ku mashquulshid brivacy-giisa ninka dad gursatay brivacy-giisa maad gursan taleefankiisa maad gursan afaariisa daakhilka maad gursan waxa weeyaan qofkii wuu diiqadoonayaa waa ku nacayaa marka adiga inaad waxaad ka qaaday sharaftiyo waxaad iska dhigaysaa qof ma aragtay labiso halka mar you know isaga ku ilaaliyo why you wanna chase him wadiga baba duka is dhigay be marka waxa weeyaan in walaal sinay qof wax badan u baatay bulla soo koray marka waa qof xumaata raadinaya waa qof raadinaya wax dhib inay dhacdo ee marka waxa weeyaan caafimaadkaagi xataa khatar buu ku sugan yahay wax weeyaan markii marka aad xumaata raadinayo anigiiba xataa caafimaadkiis kala dagaalamaya moogta yaanay hayn dee walaalo waxaan ka cadhoodaan raadinayaa iyo case aan ku qabsaday iyo dhibaataan raadinayaa marka waxa weeyaan waa biniid inaamishaay aad baan ku salaamayaa mishaay dadadu ku yahi moodin denis jecelay aad baan ku salaamayaa dimashiyo aad baan ku salaamaya waxaan kaa codsanayaa inaad inoo soo gabatid faayiso axmed waxa weeye weydidin waa taqaanaba kulin malee faayiso axmed waa islaantii reer mudugga weeye oo balaaya ka dhacday oo kaale arag ciyaalka xaafadda waxay ku leedahay meherad aad u weyn weyn ilaahay baa weyne waaxida bay ku leedahay hulan bay saa u kala gurtaa diraacyada iyo rajabij waala dabagaraas waxbay saa u iibisa maxay kugu soo dhaweyn weyday holan maxay kugu soo dhaweyn holan yada wax la weydiiyaabe islaanta keliya tan way habar gidiray in wax la weydiiyaabe holan sax sax faayisaa tidiba la dhaa faayisaa tidiba sax holan be meed waalaanta aad baa ku salaamayaa suurey aad baa ku salaamayaa suur cabdiyey suur cabdi baa niyu shalay kula haydiyo ilan tan waan taageeraa seenab da ixtiraam waanan aad iyo aad kumataqaan hadii seenab ha suur ha diracyada keentay idin ingiriiska waynan aad iyo aad doo fiican aad baa ku salaamayaa adiga iyo xertaada iyo barnaamijkina barta inaga wad talada lala talinayo dadka de qoysaskada soomaaliya oo tala fiican common ba isku dayna akhriye haha maya marmar waxaa loo baahan yahay in laiska sheekaysto oan caalamka idhaahdo qalbi saliim oo dadku ahaa anigu horta nagaad suu kalsoon baanahay qaar way la yaabaan mogta markaan jacaylkii waxaa ka sheekeeyo aniga miyaa lay bedelaya de anigu hal mar unbaan dhashay khalaas waxa weeyaan adigu mar baad dhaatay laba mar dee ma dhalanaysi ya wala qabsadaay waxaan dadka caalamka calaya la qabsada sidaanahay anigoo mar walba xushmaynaya dadka aan qof bil aadan ay ka soo caban doonin la qabsada sidaanahay gobaate gobdha si aad baan ku salaamaynaa de waa dinoo soo qabo faayiisa dinoo soo qabo thank you cousin thank you another thank you dadkaagiraad ku horeysa number one believe me one love you too one love we love you we love you aan kuleynay love buu buranaan abbayadiisa aa kuga tuurinaa aa kuleynayno one love
فريد بات هاي صناعي كوار عرب الله في أنكو صادري حد قدرين ما أدري فريد بات هي ديس نعيا والله يسي والله إذا ما أنت دوا ما في عاد يا إلا أسي والله نود فريز نعي والله إما قص قرني يدي فيسبوك فريز نعاش وعي كيف فريدين توان شعلي you know why الدنيا ذا دقن هنا جرجارين هنا جرجار سنبن هو يدي كمغل سري بريجا يرا كودة good قف كدقن كأيه آخر وكود ريا وح كاك حينا يا ملها عقل كاك حينا يا ملها لكن فريد كو وكدلا يا وكنولين يا مركو دانا إسقاك حمين يا مركو دانا نحرانا يا وان حمين ما ينن الدايا همنا حمي همنا حمي حمين ما يدي ما دانا يدي قفكم مسك حد يسقوا صعدا رج يدمر إيفن حتى ناكتر قبت إيفن حتى كات شعشة إيفن الشكامين يسدا وان واحد لا يدك عقل قاضي قص عدا إن لا شر نقول هبرتا حنا شجع دوا برتا حنا دوا برتا حنا ميسا دوا شجع برتا حنا ميسا وشجع يفتدى وين لي إن أنا هاي جيس يصنعي فلي يصنعي سكوت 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 جرنو إن أنا سكوت جرنو فريد يدقن يصنعي وشجع وفريد يصنعي ويان وحويان واسكوت هم تاي أربعة فهم ميسا ناكت عقلك بدون كفهم يسام وقت هاي تي عم كفهم مركي مركي ساقوار قاع كفهم يقيم هذا you know how to chinin ما دوني شو ده عدوك ما يعني هي هذا اللي قتيد ميلا اللي جات فهمين وقت هاي good good ما تقدر تسمع good أنا قاعد ينسو وضع أنا إسلام برني سو وضع إسلام برني سو وضع دول اللي كلي ده بلله إسلام ده بلله ما تدي ينسو وضع رجع مع وراه وأنا يمكيني نفقدي والله نفقدي دايما قرط هرب لايف تقول عباه باش هذي صدر تير تقول عباه هيا باش هذي دايما صدر تقول عباه وحياة بدن بان سيا قرطي ورد بدن المسيح عن شرني مكاد بنو صيح ذا ام بدارتي وانا قال مكاد تميع تاسير شري وكا ودي كالي ارق توحن كلية هوادي يا بيسا مية دوالان تاي حيت اولك انت هلا تقول اسلام ولك يا ديالي عنتاي سامي عنتاي داي داي سامي سو وترى يا بنايبا لو شهر من أيكو بنايو وين أول وين أي من يشروا وياه ده هم خال عشان بيقول تراه فارح مرتين yeah. اسمع مرد ويدو كيك هاللي ماشي اسمع هو بلا بقى يندو من كوري السنة يا سجن رونتي ترى يقول له اللي يوح ولا هذا والله سينا بيكال على جو حندرمي إن رش عادو فر بدن إن رش عادو فر بدن وانو دراي ما وقت هاي good and مركب ما أنت وين اللي بينا كوري استول لكن ما قصدي ما اسمه سوق بنيا good رونتي والله إنرجع أدو فر بدن بان كيالي وسي قرقر ميا أبا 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 أبو هير ليف ور هير بليف أبا ده كل سوامارين أنا سولين إيه مكبرة جيم برا إنرجع برا ده ويا يعني ويا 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 ده حدين يهين ويا قد ما يوردين قف أفرتن شلون اللي يورد بالخور اللي مك راد نقول اللي يورد هو جيم كلا وأفرتن شلون اللي يدي جيم كلا ور جيم كلا إن هير بليف تعبا عفمات كنا يدو في عن تاي عدتوا عنا يسند دو قاعد الدين فقط يدو واحدين تاي أفرت هاي بنيت بريس عنا يسند لو صدق وعلى الله يسند عاوز صدق دي دمير عيسى داس حرام برا حرام عليك ويجي أفرت هاي بنيت بريس لهون هذا الكشارة في دور الشارة صح وهذا تذكر واحد هو يد هو هو رمي وي يوم واحد لفات ورد بالله يفعل مو حد لازم بقول كي ورد بالله يفعل يا وحوي يعني فنتي واحد بدن بوقف وكفى إيده يا واحد بدن والله عافيمات كيسة طيب واحد شرته قفوا مركون وإحنا فقاع عليه لين أنا وعتان هو ترى حتى هو جبابي يا نخسو جبابي يا صغير لكن أربع الله يسمرك عبتيد لو أتنسى لا تبقى كان سين عدي بقرطه لو أتنسى نو بالله مي ده أنا وصلنا بدي بقرطه دي بقولن قرطه مي قال بيس تنتير بعراه لو سرنا هرب الله يتعبي بالكور حليمة عم وقتها عبتها أربع وين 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 أوس نعدي وين والغاقية مصرابي هات مصرابي دكتور عندك تم يدك ميتة أمان تاس تبتو كان كسوساري يا good good وانو يقدم بي وانو بليال كان يقدم بيدي تذكر مركا وكل حياة يصير يليها صوب حتى أنا وأنا كنت أرى سينا بي هرب الله يفتبرجو هرب ما قاعد بتشري حتى عمري رشيد وأنا كاره سنتري إيه مكان معانا كلام بشر بن ما دوان يا بنا يبا إنرتشي نو هرب الله يفتسو فضو يتكلم فراغ بدل له يا فضو يتكلم فراغ بدل له سبحان الله أبا خو سلام يا أذكر يا شعب كذا بدل واحد الله يوين له أبا سلام إني أسوي والله يتحب بطهاي يا إيه إني سحارة والله وديك قص لي سينر والله أسوير
ولو بهي ولو بهي كل و اسطوره في يعني حليمه عن صاقبتي حليمه هي قفكي اور بلايف نوتريشن عبي ترتي او اي ثينك هنا حليمه عبي ترتي حليمه صاقبنا يا حليمه كاميرا صاد الباين هذا الكاميرا ولا على صاد الباو قايبتها كاميرا قبون ماشي كاميرا صوتها بحاجة عشان كاس وقبان يا ديك السودان ما كسر وريجي يا يو ودب قفكي وبا هان اربل لايف نوتريشن اما دون يا مور فاهين انفورميشن ديرادا لوق هاي قال سو هاد لو لوق عدي ريب اما واحد ريب يسا ولا لو ان محوها عد بدي ريب يسا اما قرال because dad ba iska kay soo waca moogtaayo marka dadkaasi inay iska kay dhibayaan war ma hayo isuga isuga hold on